kulan ducee iyo baroordiiq isugu jira ayaa muqdisho lagu qabtay alla u naxariistay marxuum maxamed mukhtaar shiikh oo loo yaqaano maxamed deeqow. Qaar ka mid ah xildhibaana ka tirsan golaha shacabka, wasiiro iyo weliba dhallinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay kulankan. ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba haweenka, iyadoo hadafka iyo ulajeedku uu yahay inaan ugu duceyno walaalkeenna maxamed ku magac dheeraa deeqow. waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala deeqow ha u naxariisto, ilaahay ha u naxariisto, waalidiintana ilaahay dhammaanteen sabar iyo iimaan ha naga siiyo, khaasatan waalidiinta ilaahay subxaana wa tacaala sabar allah ku risqo. Wiil yar buu ahaa oo hadda soo barbaaray waqtigiisii la joogo, runtii waa xanuun aad iyo aad u weyn. waxaanu leenahay dhammaan waalidiinta annagoo xanuunkii dareemayna wada dareemayna, haddana si khaasa ilaahay subxaana wa tacaala sabar ilaahay ha idin siiyo. intaa bacdigeed tacsiir iyo duco wixii ka dambeeya qof walbo caqli leh wuu dareemi karaa. kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo deeqow qaabkii loo dilay. ma waxaanu daba joognaa qof dhintay oo dhimashada ayaa nagu cusub, mase wax ana argagixiya oo ummadda dhan ay noo soo wacdo oo xanuun badan ayaa dhacay? waxaanu rabnaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheegno annagu dhimasho waa naqaanaa. gabdhaha waxay ahaayeen doorka ugu muhiimsanaa oo banaanbax soo qabanqaabiya. aaday u mahadsan yihiin dadaalkaas. insha allah waxaa rajeynaynaa in halkiisa laga sii wado walaalkeen ducadiisa iyo maxaa la dhahaa garab istaagga cadaaladiisana inaan laga gaabin oo kulankan bis uusan noqonin ilaa cadaaladiisa meel lasoo saaro. mar walba sidaan aan u kulanno hadduu ilaah idmo garbaha isqabsano, leanno qolo walba oo garbaha ay isqabsanin cadaaladooda ma helaan. waxaa rajeynaynaa insha allah ka gabdha ahaan waxaa codsanaynaa in cadaaladaas si fiican loogu istaago, aysan noqonin qowda maqashiya waxnaha u qaban. leanno haddaa saas noqoto cadaalad badanaa weyn doonaa. wiilal badan oo dhallinyaro ah oo waxqabad leh oo mustaqbalkan anfici doonana waxay noqon doonaan kuwa mar walba sidaas isinka daran loo dilo. arxandahadaas walaalkeenna ku dilay ma aha waxaa ka aamusi karno. waxaan rajeynaynaa insha allah cadaaladaas inuu ilaahay nala garab galo adinkana dadaalkeedii aynaan ka gaabinin annagana garabkiinana. in la yidhaah hebelka qaad ee hebel uriib, hebelka qaad ee hebel uriib, oo nin walba intuu shan maalmood ahayo uuraa ha layga wareejiyo aniga, waxbaa meesha ku jira hoosa loo fiiriyo waa gara karnaa. wuxuu yidhi dumiga doolood dhegihiisu wax san bay maqlaan, hase ahaatee indhihiisu ma arkaan. waxaan garan karnaa waxaa meesha ku jira mas-uuliyad maaha, baaristu noocaas maaha. waxaani waa cad yihiin, waa dembi cad. in la yidhaah saddex gacmood buu marayaa kiiskii maanta wax na qanciya maaha, wax aan maqli karno maaha. dowladda waxaan ka rabnaa cadaaladii ilaa heer ra-iisul wasaare gaartay oo guddiga loo saaray inaanu aragno oon ku qanacno. ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan warsamo joodax iyo weliba wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada xirsi aadan Roble. annagana waxaan la ka rabaa haddana dadaal dhinaca kale ah inaan maalin iyo habeen garab taagnaano dadka ku howlan hawshaas. haddii aan hayno wax fududayn ah ama wax xog ah ama wax ku saabsan dilkaas ciddii ka dambaysay, waa inaan la wadaagnaa hay-adaha amniga, waa inaan la wadaagnaa hay-adaha garsoorka. waxaa loo baahan yahay inaanan si cadiifada aanan u hadlin, ee aan u hadalno si deggan maslaxadu ku jirto, xaqeeniina aan ku heli karno, taas oo ah inaan dalbanno cadaalad. inaan u baahannahay cadaalad, inaan u baahannahay cadaalad. ciddaan ka dalbanaynaa ay tahay dowladda federaalka in aan har iyo habeen u taagannahay sidii lagu heli lahaa cadaaladda deeqow. waxaan anidka idinka rabnaa inaad nagu garab siidaan
dawladda oo dhan ku garab siidan anagoo adiga idinka wakiilana guddiba jira arintan ku mashquulsan shaqada la socda baaritaan baan socda cid allaale cidii baaritaankaas oo ku tago oo lugaha la galo waa la soo qabanayaa waana la baarayaa cadaaladana loo keenayaa mar kale ma qaado karno inaan meel cidlaa uga tagno wiilkeenii sida xun loo dilay kooxaan la aqoon ma joogta maanta waxay joogtaa koox la yaqaano insha allahna inay dowladda tallaabo la yaqaan qaado ninkaa la yidhaahdo deeqo sida dhallinyaradu u sheegtay oo la dilay oo si khayr sharciya lagu dilay oo naftiisa loo gooyey mar labaad haddana sidii xoolihii ama bahalaha dhinta god qashan loogu riday mar saddexaad iyadoon dadkii qaraabadiisa ay ehladiisii la tusin la aasay waxyaabahaasoo dhan janiibada ku dhaceen waxaan rajaynaynaa inay dowladdu ka bagsiiso eheladiisii iyo waalidkiisii iyo qaraabadii iyo ehelada iyo islaanka u doodaya intaba inay ka bagsiisooyeen dowladdu iska sahlan codkeena iyo codka dadka u hadlaya iyo cadaaladda laga rabo arrintaas inay dowladdu sahlan cabdiraxmaan kambaal goobjoog muqdisho